wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay law waranagu horan u qoonee aqoonsi baan doolina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeere adigana ma qandada dumar ku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyada kala maane waxa la yiri wax kasto laga eego taladii wadankeenu waa siyaadka tahay horta ma wax garadkii weelan yaqiin oo waqtiyada cajiibka danta lagu wacan jiray wayahay ku daaye wadadeed maraysa aan maqli jira waayeelkii talin jiray meey waayeelkii talin jiray meey aan tan ingilay wariya waayeel waanidii soo weelo fade ya walaa un dhifadeena waayeel laba waayina ayaa waana qaadanaya adigoon iswareerin wixii maanta ku gaaray aduun baa isu geys ruuxa la yiri wax garad iyo waaye arag ruuxaan waanada ka maqal dantii sana wada aqoon darxuma waagay timaad wareega imaadiga iyo uunin waraabuhu yuur yuur ka ila ali weeraha waayahay aan ila abdullow wabayga darneesow yakiil maan gaadiyena waxa ku dheelanina ninkaani wuxuu idin sheegay adduunyooy waalalay adduunyooy waaye badan warwareeg waqtiga ku yiriye bartiyo wadnaha isku qabo warar kala maano siyaasadii dalka dhan baa walaacday adinkana taladii maayna ka walaacday waagii baryo walala waagii baryo walala warwaasan allah noo bariyay waxa la yiri ma duhurnimadan ba may waa barqaherti ruuxa waalida yoobee qoraxdo duhur joogta habeenko dam ahmooda dadweyn oo weyga su'aale dar alle ma saxba ahan maqli jira warwarka naga dhexgelinina waxaan ku riyooday yaa saadu riyooyay xalaba ma seexanaad sheegaysay war chief iyo soo jeedba waa lagu riyooday waxaan ku riyooday riyadii xalay qan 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 rumaas qa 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 al maqli jira warnimiyo wali baliyabana lehlan jiro hal dhon riya daajay indiga leeyay warnimay waxa la yiri nin riya ku diida run kuma ogole warka naga dhageysto dulqaata waxaan ku riyooday madaxweyne farmaajo oo qofkay la ahaato inuu raisul wasaare u magacaababa ka shakiraya wardalkii oo dhan ciidamina miyuu ka waayay shushubato xaqayga mar ya dheega jiray in dadku dhan shushubati ka ahay taas waa asharka anna waa asharkeeye ka shakal dibnaha oo sadda kala culo aan maqli jira war waxaan maqli jiray mira farax ku jira kuma geesaar loo ma daadiyo marka madaxweynu asoo raal wasaaraha haysta ayuu yiri waa aqbala go'aanka baarlamaanka marka jinni ninki keenaa bixiye raisul wasaare laga rabaa war surwaalka cisho baarlamaanka amara la siiyay waana fuliyeen warada madaxweynihi wala raisul wasaare ma keenin miya war raisul wasaare hore raisul wasaare ka dhiga nugul baa dalka raisul wasaare ka ah waa maxay raisul wasaarahan kale la raadinaya war madaxweynu hal su'aal raisul wasaare ka jawaab u leeyahay su'aashaas waxa ay tahay raisul wasaare inuu qaban karo doorasho qof iyo cudda waa su'aal labaad ay lowday waxayna tahay inuusan qofkii raisul wasaaraha laga dhigaa madaxweyne u tartami doonin warnimiyo walisiin lahaa dawladdu maamulya may ku gorda jiray ana hebel hebel ahna hebel ahna hebel ya deega jiray ha maday mursal ahna madaati ay ba hoosis rooga ha gudoomiyaha baarlamaanka ahna raisul wasaaraha ya erway arriyadaha mugo madaxweyne farmaajo iswareerihay la taliyaha madaxweynaha ahna raisul wasaaraha salaad cali jeel iskama yiraaho wariyadaha madaxweynu agaasimaa madaxtooyada ahna raisul wasaaraha fursada ma iska yiraado waranu waxaan bugu talin lahaa axmed madoween raisul wasaaraha dalka laga dhigo war madaxweynu asoo waxba iswareerin taliyaha hay'adna basuguda ahna raisul wasaaraha soomaaliya faad yasiin ma dhaho war horta libaax laba maahan wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada ahna raisul wasaaraha jamhuuriyadda qadiija maxamed diiriye ma dhaho madaxweynuhu warnimayo xala waxaan ka qayb galay xaflad qurba joog muddo qorax joogaha ay isugu yimaadeen oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan cabdishare jaamac yar jecel kadibna cabdinaasir soolaa wuxuu sheegay inuu isaga rabo jagada raisul wasaaraha marka madaxweynuhu soola madaxdiir ma u magacaabo booskaas kalamaan habuuqina waxbaa ii bidhaamaye bismillaahi wada
وددها ربي هانا بدباتشي من باب بيت هاغاتي وبياشا سيتاي بين بابين لصوريا بين تباليه ذا بين كلا لصوريا باركا وغوص الرياء بين كلا لصوريا بودا اي علوشا بين كلا لصوريا هل كيل لقب اللابانا بيال لقو شبايو عصبا بيركا الوردقي بدا جمل كويا اللي مركي بور لمودا باهانا كويا عو سيدا بوفنتو كلبوك انتي تراهدي اسلا بابايسا بسم الله وادنه نبي يونس بريغي عليه بدبات شو انغانا نسمبخ بوسل نغوي بيرتو انتا بيولين نغوي بيرتو انتا بالله يا الرحمن كا ايو بوغدلن كون شيغاو نو بدبادي اريان اس وريرين نيمبو كنيم با همبرخ لوغو ما ديبا لا يري وريان تان جننده غبيا وا باتن اولي اسكرتي او امديه نين غبيا يان ورادو كلا اسكر من نقدا وركه نغه دغيسو جنرالين دعدا وا غبي جنرال باريسن اسغون هيس سمينو بلابا كورنيل كوفين اسنا واتي هيساو سمي الله نحرس جنرال احمد عرير نواكيري تيغي ميسو يونسوم نينكي تبر له وير ادرنتيسو نوقتو يو انغي ولي وانا لا جوغان ارياده حادث وريري هيسين وزيرده هيسبا وا باتينه ور وزيرده شاس خليوانا كا سي بدن ور ماينس وريرياسن رئيس الوزراء غير بحت كور غباي بدن اتريه ارياده حادث وريري هيسين رئيس الوزراء هور علي محمد قيدبا ايان دواد وا كي هيسي هور قاداايي هورده مدخا دولت غوبلاديده جاني سوما هيان ميا هيساهي غبايده ورانيغه وحان هبا madaxweyne qorqor inuu wala saqada dheelo warintii madax gabyeysay waxa ay ugu daraa madaxweyne muuse biixi markuu soo qaatay gabaygii faarax nuur ee aha toqon ba halkii lagu qatalay qorta soo dhigane maaniga midii lay qarsha laygu qali doono war madaxweyne farmaajo suugan wuxuu ka yaqaana aan siduu yeege kan nasiib kan nasar war madaxweyne farmaajo wuxuu markasta dhageysta heed cusub oo la yiraahdo doora shaqofi udbu dadweynuhu doonaya arriyada heestaas anigu waxaan u filaa in maxamed mursal erayada ay rasmeeyay xaliima yareena ay la xameysay salaad cali jeelana muustikada oo u tumaayo waraanigu waxaan u maleeynaa kooxda qaadaysa muudeen uu suukeene anigu waxaan u maleeynaa kooxda qaadaysa xoogaga wadaniinta yusuf deereeye inay ka tirsan yihiin anigu waxaan hubaa meeshii lagu qaaday inuu mahdi guuleed fadhii waraadaan shirki dhuu samareeb oo la yiraa lagu noqonaya ilaa hadda wax taga ma lahaya war shirki dhuu samareeb hadii hata lagu laabto raisul wasaare tagay ama jiro sababtoo ah markii laga soo laabto xilka weynaya todobaadii daqiiqo khayr aad iga hor wi kala miya tiri waanagu waxaan ka baqaya madaxda maamul goboleedada in ii tagi wayaan oo xilkooda u baqaan kullay deeliye axmed madobe xilbanaadooda meel ay koogiin war aan madwiinyaalka maamul goboleedka may baan ka digay lafta garankow goor goor lama waarisad xilbanaadoo kalsooni mal sii koro moosan tiisiin dhigan taraara alisingariide war qarkood ma fahmayaan warkaage digtoonaad ayaan xildhibaanadiina laydin isticmaalina dhe war gaboosow adagoo haagan ka bafiigid gorada soo walka goraday warka anakiiday meel gorad waaye war war ma haysiin maanta golaha shacabka ma la kala diray ma laba sano ku darsadeen mooshin cusub ay keenan dhismaraar dambe yaa la isugu tagin miy dhahan dagaalkii mihnada midda mooshinka kama aane wada yeerena war waxay rabaan in dhahayna warkiga dhageysta baarlamaanka waad ogtiin hawsha u taala maanta waxaa la horgeeyay oo ay ka doodeen xeer lagu sheegay dambiyada galmada madalan talaama waxa soo qoray maye aan galmar kala soo qortay war maalin dhaw ay tibaa jandigi meel leen saadi bedeleena kan maayn bedel waayeen war maye gadba soo qortay waxa mise james iswal war dooliyam iyo mooto lagu ma kula war beeshir lahad iyo urur yiraad xuquuqda haweenkan u doodna miya kulugu laha war warka waday raax gasheene xildhibaanadii ka hadlay waxay dhahayn gudoomiye ilaahay ka baq waxaan ana horkeenin hayee xildhibaanadii ma ka xishoodeen hee inay waxaad ka waramaan war galmad dad waaweyni kama doode cidda baarlamaanka hal horgeeyay tiriba qaldanayd warna miya golaha shacabka haadi jiray koowde laakiin intii geega golaha shacabka nagadeen dad ducaas golaha shacabka matalaya masirki umada in lagu mashquuliyaba ma ahayn marka mudankooday mariyeen mudanayaashu hadayba diideen warana waxaan la yaabanahay wasaaraha qaar markaa u tagay kadib golaha wasiirada lix sharci ay soo saareen markaa waxaan la yaabanahay laga boobay ayaa laga la cararaya waxaan kaloon la yaabanahay
go'aan sharci ah sharciga uu soo saaro sidee loogu dhaqmayaa muuse jiisaw karantimis meel kale ka xanaaqsan tahay warshirka golaha wasiirada qeyra soo u tagay isla wacagta soo ma dhigin marka waxa la yaabanahay ma loo diiday mise asagay diiday warwar ma haysiin wasiir qarafaan xantu waxay sheegaysaa gudiidii lugu shee inuu samarabin la dhiso ee ka soo talabixinay doorashooyinka ee la rabay inuu hoggaamiyo sababu jiraawad in laga reebay ee runku sugo qarafaan ma qeyra isku dhawaayeen baa la yiri kale waxaan u baa anigu nabadii nolol in laba erayo la isu geeyay ahayd mid hadii uu baxay kan kale soo taagnaanahay laga rabaa arriyadaha anigu waxaan hubaa qof ay qeyra isu dhawaayeen inuusan sii joogay warana waxaan hubaa inaan tubihii qeyra lagu soconayn warana anigu waxaan u malaynayaa waxa gurceel ka socda in axmed deeshiiq ay ku lug leeyahay ninkii bidaata timaka beertaya arriyadaha anigu waxaan hubaa bun hadii la waayo in bedelkiisa la helaayo war axmed deeshiiq ay bun ku sayid mukadibada waan helay arriyaha shiiq ay mahad ku aragtay sharuur intaad kala geeyhe oriya culumada masaajidda gurceel xirtay hadaa wax ka sheegta waa ku ridinayaan iska ilaali war ninkii masaajid xiray asaga soo loo ridin maayo war war ma haysana waxa la yiri milkiilihii haastaan tv ee hargeysa ku xirnaa waxaan u san yahay xisbiga wadanina waxay dhaheen in la jirdilay baan tuhmaynaa war war ma haysina xari ciidina degmada wardhiigle ku taal maanta baabuur qaraha buu ku yiri balaayo qaba hoggaaminaya ismiidaamiya la yiri hadda askarta xabada ay ka horgeeyeen kadibna waa qaraha la yiri tarada wax ku gaareen lama oga war war ma haysina badweynta hindiya waa kacsan tahay la yiri arriyadaha baddu goormay kacda xaase ku kacshay war hayna may guuxayday inay kacdana maxaa diiday war xaga ayaa lagu jiraa badduna waa kacsan tahay cimiladuna waa isbedeshaa la yiri roobab dabayle wato badan baa ka da'aya marka dhoomo badanna waa lagu waayay dad badanna waa ku dhigteen jubada hoose kuwa hadda nolda waa loo digi war war ma haysine gurceel bambatuura ka bilaadaa la yiri adaa tuura u maleeyay balaaya kula tima dheeraatee siyaasadda dulkeenaan dibadda kula soconaa kaasina waxaa ilfanaan muuse jiisow arriyaa muuse jiixo ma haysee baanta iska daa arriyaadaha shimbiraba codkeed ciid ayaa la yiri naga taga waryaa dadku shimbiraba ahana ha u gafin guys what's going on war maxaad ku hadashaa adugu waxaa yaree jirjabiyo ka daawada waryaa la dheena sa daawada waryaa dhaga jiridiyo dhow dhaga jiridiyo dhow aan hel lugta ka qabo lugta qabo wallahi dhiga qabo wariyaha laga xishooda baxa beeruhu ahaydeen baxaane inoo la falanka horeyta aad maa diidi kara